cushkeenni habeennimo waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadan idiin soo diyaarinay, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan ku bilaabaynaa ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka ku soo qaaday oo ay duqeyn kala daaleen isbitaalka la yidhaahdo Macmadani, meel ku dhow oo isbitaalka dadkii ku jirayna qaar ay dhinteen qaarna ay dhaawacmeen. Inkastoo waxaa leeyahay isbitaalku lafsad ahaantiisa duqeyntu aysan ku dhicin, haddana hareerihiisa ayaa si ba'an loo duqeeyey. Firirka iyo madaaficdii kasoo fakatay wixii oo dhan isbitaalkii kusoo daateen. Markaas waxaa lagu soo warramayaa isbitaalkii oo awalba la ciirciirayay dhaawacyada iyo dhibaatada iyo dawola'aanta, in haddana dadkii eheladoodii dultaagnaa qaarkood ay dhaawacmeen qaarna ay dhinteen. Marka mar walba waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u adag magaalada Gaza. Israa'iil waxaad moodaa leeyahay inay duqeynta si arxandaro ah, iskuul ha dhihin, isbitaal ha dhihin, meel ay ka naxayso male, meel walba way duqeynaysaa. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, duqeymihii ugu dambeeyey laga qoray, wariyaha telefishinka Al Jazeera wuxuu soo sheegayaa inay jiraan dad ku shahiiday, qaarna ku dhaawacmeen duqeyn ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen maanta oo Sabti ah isbitaalka la yidhaahdo Al Macmadani, kaasoo ku yaalla magaalada Gaza. Telefishinka Jazeera wariyaashooda ku sugan cisbitaalka waxay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen cisbitaalka sida iyagu ay leeyihiin Macmadani oo markaa magaalada Gaza ku yaalla. Haddaba hay-adaha gurmadka degdega ah ee magaalada Gaza ayaa sheegay inay jiraan dad ku shahiiday iyo kuwo ku dhaawacmay weerarkaasi ciidanka Israa'iil ay qaadeen. Haddaba telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay cisbitaalka dhismayaal u dhow ayaa si xun loo duqeeyey, waxayna dhibaato weyn soo gaartay qaybta shaybaarka cisbitaalka Macmadani. Haddaba waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay gelayso xasuuqyo isxigxigay, iyadoo kanna uu ka mid yahay xasuuqyadii ay waday muddooyinkan. Cisbitaalkan ma aha markii ugu horreysay ee ay Israa'iil duqeyso. 17-kii sanadka 2023 ayaa lagu soo warramayaa in 500 oo qof ay ku shahiideen oo Falastiiniyiin ah, oo badankood caruur iyo haween ahaa, iyagoo halkaa u yimid inay kaga dhuuntaan duqeymaha ay Israa'iil markaa ku waday Gaza. 7-dii Oktoobar, markii weerarka bilowday, 17-kii ayay duqeyn ku bilowday, 17-kii iyadoo duqeyneysa Israa'iil ee meelo kala duwan. Waa cisbitaalkii ugu horreeyay ogaada habeen 500 oo qof lagu dili jiray, Macmadani ayaa la yidhahdaa. Cisbitaalkaas waa midka maanta marka haddana ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa ducada wada in Ilaahay dadka masaakiinta ah, dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan, in Ilaahay uu ka dulqaado waayah. Dhanka kale, sidaad ogeydeen dhowaan waxaa hadlay xogeyaha guud ee qaramada midoobay. Wuxuu weydiistay Xamaas iyo Israa'iil labadaba inay xabadda 7 maalmood shaqaalaha qaramada midoobay siiyaan si loo geeyo Gaza tallaalka cudurka dabaysha, iyadoo caruur fara badan cudurkaas uu aada u saameeyey, caruurta 10 sano ka yar si loo tallaalo oo tallaalka markaa halkaa la geliyo. Xamaas way ogolaatay, dabcan Israa'iilna way ogolaatay, waxaysan iyadu ogoleyn lama soo gelin karo Gaza. Marka waa la soo geliyey, wixii qaramada midoobay marka waxay weydiisteen 7 maalmood noo kaadi. Israa'iil nagtay ku haysaa waxay isbitaaladii iyo wixii oo dhan ay duqeynaysaa. Inkastoo isbitaalka tallaalka uu weyn uu ka socdo la yidhaahdo Annaasir oo Khan Yunis xaggeeda ku yaalla, haddaba marka Almacmadaaniga maanta la duqeeyeyna waa qayb kale waayo. Marka waxaa leeyahay marka caruurtii waxaa lagu bilaabay in maaragtay la tallaalo ayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Khan Yunis inay ka bilaabatay, sida wakaaladda wararka Anadol ay qorayso, ololihii tallaalka ka dhanka cudurka dabeysha, kaasoo markaa magaalada Gaza ka bilaabday.
ilmaha 10 sano ka yar ayaa waxaa la sheegay in la talaaliyo. Isbitaalka la yiraahdo Nasir ayaana waxaa la sheegay inay hawsha ka socon doonto ilaa iyo 12-ka bisha Sebtembar ee hadda dhalan doonta ayaa talaalkaas uu socon doonaa. Marka waa tii xogayaha guud ee qaramada midoobay weydiistay. Haddaba marka dad badan shakiga ka muujinayaan, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin talaalka yaa keenay, yaa baaray, yaa maaragtay og inuu talaal saxa yahay, talaalka dowlado muslimiina ama islaama miyaa soo baaray, qaramada midoobaa keentay ilmihii waa lagu talaalay. Marka talaalkan shaki badanay gelinayaan, marka waana wax maaragtay macquul ah sida ay leeyihiin. Inkastoo qaramada midoobaa ay leedahay talaalka annaga gacanta ku haynay, annaga soo gelinay, annagaana caruurta talaalayna ay leedahay, laakiin su-aalo badanaa marka arrintaa ka taagan. Laakiin Ilaahay maaragtay khayr ha uga dhigo kolay dhibaato iyo mushkilad hadday ku jiraan, mushkilad kale maaragtay Ilaahay arrintaa uusan uga dhigin. Qodobkaasi ur halkaasi kaga gudbaynaa. Qodobkeena saddexaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa maxaa kasoo kordhay daanta galbeed. Daanta galbeed waa gasoo kale noqotaad niyuuska dhanaa saaran, meel la yidhaaha Janiin weliba dhagaha layska garaacaya. Meeshaas waxaa ka jirta leeyahay arrin aada u yaab badan. Marka maanta waxaa shiray taliyayaasha aagaga furimaha dagaalada ay ka socdaan oo dhan, oo Israa'iiliyiinta iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Nikler Harsi Halevi waa la kala war qaatay. Kuwii Gaza ka yimid, kuwii daanta galbeed ka yimid, kuwii xataa waqooyiga xaggiisa ka yimid, Xisbullah iyo dhulkaas ka yimid, meelahaasoo dhan waa la kala war qaadinayay. Marka ninkii Harsi Halevi ahaa marka wuxuu yidhi, waxaa warbixin laga siiyey marka wuxuu yidhi daanta galbeed oo maalinkii afaraad ilma qoryo wataan ciidanka ay hortaagan yihiin sidee ku dhici kartaa? Awalaa waxaa ku marmarsiyoonayseen nimanka kan Gaza jooga Al Yaasiin iyo madaafiic waaweyn oo halis badan haystaan taangiyada gubaya. Kuwan waxba ma gubayaan aakayaal iyo M16 iyo qoryahaasha wataan. Sidee wax u jiraan u dhah? Waxay yidhahdeen saa mooday maaha. Nimanku nima sahla maba soo jeesanayn, waa dilay, waa ka soconay maahane, ninku ma haraayo. Haddana meesha waa looqlooqiya dhaheen, taangi ma geli karo, wax waaweynna lama aadi karo. Baabuurta gaashaamanna banaankaa la dhigaa, markaan soo lugayno lug ku soo galno luuqyada iyo dariishadaha naga tuuganayaan. Marka waa xaafado isku raran, mukhayam Janiina la yidhaa. Mukhayamku macnihiisu wuxuu yahay waa kaam, waa meel kaam camal u samaysan waay. Marka mukhayam Janiinkaas ayaa marka nimankan hubaysan ku jiraan yidhaahdeen. Marka ama meesha dhan inaa inta amarna siiso aan duduminayno duqaynayno, marka tee si kale mana yidhaahn. Marka wuxuu yidhi waa sii joogaysaan ilaa nimankaasu aad tallaabo ka qaadaan oo aad arrintiyadu soo afjartaan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu qoray abaanduulaha ciidanka Israa'iil jeneraalka la yidhaahdo Harzi Halevi ayaa amar ku bixiyey in la sii wado weerarka ay ciidamadiisu ku qaadeen daanta galbeed. Waxa uu sheegay Halevi maalinkii afaraad inay socdaan weeraro ballaaran, kuwaasoo ciidanka Israa'iil ay soo bilaabeen Arbacadii. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacayo kaamamka ku yaalla dhinaca waqooyiga ee daanta galbeed. Haddaba maanta oo Sabti ah, kaamka la yidhaahdo Janiin iyo magaalada Janiin waxaa ka dhacaya iskahorimaadyo aada u qaraar. Waaye waa tii barnaamijkayga hore aan kusoo sheegnay, askarka laga dilay, qaar laga dhaawacay, nagti laga geliyey. Marka abaanduuluhu wuxuu leeyahay waa joogaynaa ilaa dhalinyarada meel la saaro si aysan meeshu bahalgaleen mar kale u noqon. Gaza hadda khaati billaah ka joognaa meeshan, haddaan saan hadda uga tagno xaalkeedu iyaduna halkaasuu kasii baxaya waa sii xumaanaya u leeyahay. Qodobkaasi sawir halkaasaan ku joojinaynaa. Ruushkii iyo Ukraine waxa kala haysta ayaanu qaybta dambe geynay. Xayeysiin ku soo dhawaada waa isku soo laabaysan. Akhyaaray mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waxay ahayd Sabti, waxaynu kaga hadlaynaa Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii maxaa kasoo kordhay.
وأتاح على برنامج كيدي كوكوش يجي لحية طبعا كون سجال بقول يا طبعا أسكري إن الروس كي يرادين يوكرين عن كدي لني تضبط مع الماضي اللي صار عفي تضبط مجاله أو كل الدول مركب مجاله إن كاس وكوي جدها يوكرين كوي على واي أو روس قبل دي وحوج كجا قاطي أي لوجا لا يلح طبعا كاس مركب واعي إذا ما أضي أرسنا كوي جدها الروس كجلي مركب سوف كلان إن سوك حيان سيدا هذا خبرنا من الترجع إليه روسكو marka wuxuu ka soo takhalusay kuwii banaanka joogo soo cunay had kuwii gudaha ku jiray meel walba ka xiray angle kasto waa laga xiray gudahi ku jireen hadda waxa la leeyahay marka ruskii wuxuu lain ku bilaabay kuwii gudaha ku jiray 24 saac ee la soo dhaafay kaliya 400 ka dilay hadii la isku daro maalmahan inta uu ka dilayna sidoo u duqeynaya baabuurta uga gubay 8000 waa dhaafeenaalay marka waa sheekha ajiba ruska iyo ukraine marka xaaladu waa ku xun tahay weerarkii gudaha ay ku qaaday wuxuu ahaa leeyahay weerar ismiidaamin ah xubaro maraykana waxa leeyeen sananiski wuxuu sameeyay weerar ismiidaamin ah ciidanka gudaha ruska geeyay aagaysiga ma soo bixi karaan hadda qarramsi ayaa lagu bilaabay kuwii banaanka joogana nagta lagu hayay ciidankii marka uu ruushku raadin jiray uu lahaa xaggee ciidamada ukraine ku aragtay gudihiisaba loo keenaa dowalle meesha lagu feenanaa dagaal laga raacayo haddaba marka aad tuso warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Sputnik wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka maanta oo sabti ah waxay sheegtay 400 oo militariga ukraine ka tirsan 24 saac ee la soo dhaafay in markaasi la dilay haddaba tirada guud ahaan markii ay soo galeen gobolka ilaa Kursk ciidanka Ukraine ilaa hadda laga dilay ruushku wuxuu leeyahay 8200 oo askari ayaan ka marayna hadda marka lagu daro 400 wasaaradda difaaca ee ruushka bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan ciidamada gudaha ku jira waxaana la sheegay in madaafiic iyo diyaarado ay ku duqeyeen ciidanka Ukraine ee markaa ku sugnaa gobolka liraada Kursk Ruushka markaa wuxuu maalin walba boqolaal ka dilaya kuwii gudaha soo galay meel ka baxaan mar hore ay kugu sheegay markii hore maxayna lahaayeen warbaahinta ee galbeedku maxay dhigi jireen Ruushka gudihiisa laga dagaalamaya Ruushku tabar ma hayo Ruushku waa papay ha markay u soo xaroodeen albaabadii ay ka bixi lahaayeen inta laga xaray ah kuwii u soo gurman lahaa la leeyay ah hadda iyagii markaas maalin walba boqolaal laga cunayaa sheeku marka halkaas ma ruushku marka waa niman imtixaana nooka kaartada iyo waxa la isla ciyaaraa dagaalka caadi ma ruushku wuxuu leeyahay aniga waxa ila diriray Ukraine ba ma aniga waxa ila diriray Sudan NATO iyo keligii waa marka waxaan tusinayaa inaan iska dhicin karo kaarta kasta iyo filin kasta ha keeneen anna mid iyaga u dhigan tan keena meesha waxa ku baaba'a marka ciidanka Ukraine hadda Ukraine maxay maraysaa ma garanaysaa newsku waa ku arkay waa yaab nin dhalinyaro ah hadii la arko xoogaa ciidan looga dhigaa markaas dhalinyaradii dhan ka cararay Ukraine waa la qaxay wadamadii deriska loo wada cararay Poland iyo si u dhoobay iyo yaabsa waraaniga dagaal ma rabi wulee dagaal ninkii jecel askari maya ninka hadduuba 16-17 gaaro oo Ukrainian ah orod waa la soo qabanaa qafeel alaabta la dhihi jiro kale waaye nab ciidana qasab looga dhigaa sababtoo ah ciidamada waa la'aanayaan marka waa kaas ruushte marka meeqa jamhuuriyadeedu ka koobay Ukraine tan 10-keeda waaye ruush jamhuuriyad kasta intaasu mar Chechnya keenaysa mar mid kale keenaysa mar mid kale waxaasoo ciidan haysta marka barnaamijkii waa naga intaa habeennimo intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba halkan idin kaga soo gudbinaynaa masaadirta halka wararka ay ka yimaadeen fadlan barnaamijka laa garay oo share garay haddaad facebook youtube nagala socod haddaad cusub tahay subscribe saaro youtube-ka facebook-gana follow garay si aad noogu soo biirto inta aan mar kale kulmayno hadii aad leedmo iyo barnaamijyo kale